caafimaad darro baahsan oo saameyn ku yeelatay bulshada ayaa ka jirta deegaanka Celdibir iyo deegaanada hoos yimaada ee koonfurta gobolka Mudug, kana mid ah deegaanada hoos yimaada degmada xeebeedka Hobyo. Guddoomiye ku-xigeenka Celdibir Cawil Abshir Maxamed iyo sidoo kale Dr. Cabdiraxmaan Sheikh Cali ayaa sheegay in bulshada Celdibir ay wajahayaan caafimaad darro baahsan, iyagoona baaq u diray wasaaradaha caafimaadka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Magaaladan dad badan baa degan, dadka degan deegaanka Celdibir iyo nawaaxigeeda waa kumanaan, waa ilaa 10,000 dad gaarahay. Wax caafimaad ah oo ku filanna ma ka jiraan deegaankan. Isxilsaar waa fahmi kartiin deegaanka Celdibir, isxilsaar inuu baahidiisu aysan ku soo koobi karin, kuna dhammaa karin, loogana arintaas aysan ku dhammaa karin. Wasaaradda caafimaadka Galmudug waxaan ka codsanaynaa in arintaas ay si hoose u fiiriyaan, nidaamkaas ay ogaadaan sida xogta dhabta oo jirta. Isbitaalka deegaanku markaan ka hor wuxuu ku shaqeynayay isxilsaar, laakiin ma ku sii shaqeyn karo, wuu soo tabar dhigay. Waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hay-adaha caafimaadka ku lugta leh iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug, wasaaradda caafimaadka federaalka, intuba inay nala fiiriyaan baahiyaha deegaanka, baahida deegaan ee jirta ee aada lagu dhibaataysan yahay. Qof kasta oo meesha laga qaado waxaan moodaa inay gaalkacay oo 180 kilomitir aysan gaari karin. Dadka waa lagu daaweeyaa Celdibir, waxaa hoos timaada 216 tuulo ilaa dadka waxaa laga keenaa 100 kilomitir meel loo jira. Intaa dadka degan wax caafimaad ah oo kan dheeri ama haystaan, warbixinteenu waxay ku socotaa casrigii loo joogtaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, maamul goboleedkeenna sharafta leh, wasaaradda caafimaadka Galmudug, madaxweynaha sharafta leh Galmudug, waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah codsigeena loogu soo jawaabo. Baahideenna caafimaad ee jirta ee aan qarsooneyn. Qaar ka mid ah bulshada Celdibir ayaa walaac xooggan ka muujiyey caafimaad darrada ka jirta Celdibir iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka heer federaal. Waxaan leenahay Celdibir cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Deegaanka Celdibir waxaa ka jirto baahidaas caafimaad oo hore madaxda soo sheegeen. Isbitaalna waxaa noogu sokeeya iyo dhaqaatiir waa noogu sokeeya 180 kilomitir gaalkacay noo jirto. Waxaa laga yaabaa baabuur inuusan qofku iska bixi karin. Dadka intiida badan qofkii emergency oo dhibaataysan magaalada waxaa looga aamuyaa jibac madow loo qaadaayo. Waxaa la yidhaahdaa ambalaas ma leh, haddii ilaahay kule gurmad dowladeed ma leh. Dowladda federaalka waxaa ka codsanaynaa iyo dowladda Galmudug iyo hay-adaha caalamiga si degdega oo gurmada inay soo siiyaan beesha calaxaashi. Warbaahinta qaran Celdibir.